n xasan abshier marka hore waxaan ku weydiinayaa maxaad u maleynaysaa in shirkan diweysiinta soomaalida ee ceel dooreed ay kasoo bixi karaan horta waxaa ka soo baxaya waxay ku xiran yihiin ilaahay wax wanaagsan ha ka dhigo laakiin dadka kasoo qeyb galay bay ku xiran yihiin ayuu ku xiran yahay waxaa ka soo baxaya haddii dadka kasoo qeybgalay ay tixgeliyaan ummadda soomaaliyeed dhibta haysata iyo sanooyinka badan oo <imitation> burburka iyo barakaca soomaali ay ku jirtay in laga tanaasulo wixii dadka ka dhexeeyana laga wada hadlo lagana heshiiyo markaas wax fiican baa ka soo baxayaan qabaa waana waxa aan aaminsanahay ragga ka soo qeyb galay inay inay arrimaha ugaarka ah ama waxyaabaha ay kala tirsanayaan meel intii layska dhigo ummadda soomaaliyeed intereeskeeda iyo qaranka soomaaliyeed oo loo dhan yahay in lagu wada shaqeeyo wax fiican baana markaa ka soo baxayo o aan shaki ku jirin nadinka dowladda ku meel gaarka ahaan n sida loo qaybiyey xubnaha ka qayb galaya shirka maku qanacsanaydeen kuma aanan qanacsanayn aada iyo aadna waa uga xumayn sida wax loo qaybiyey waxaanse kuu sheegayaa annaga cadad iyo qeyb iyo dad nooga soo qayb gala midna soomaali nabadaynteeda ku xiri mayno xataa inta hadda nooga soo qeyb gashay oan qabno inaysan feer ahayn haddana waxaan leeyahay in ka yar haddiinala siin lahaa waa imaan lahayn maxaa yeelay meeshatan vood iyo wax lagu kala qaadi maayo mar haddaan vood jirinin wax lagu kala qaadaya arintu ay tahay in wixii jiray intii laga heshiiyo qaran soomaaliyeed lawada dhisto marka waxay ila tahay waxba cadadku inuusan macnaba lahaynbaba ciddii badsata iyo ti yaraysata midna hadda xubnaha dowladda <muchos> kumeel gaarka iyo baarlamaanka marka laisku daro shirkan ka qeyb gala ilaamha lixdan iyo shan baa nala siiyey waxaa kaleeto oo jira xogeyn naloo ogolaaday waa intaas wey marka shirka waxaa la sheegay in faycka ugu horreeyo ilaa laba sitimaan uu soconayo arimo fara badanna laga hadli doono oo ay kamid tahay arinta constitutionka oo kale maxaad ka odhan lahayd taas walahi maantaanu sugaynaa agendadii iyo wixii shirka gudigii qaban qaabadu waxay soo bandhigayaan maantaanu sugaynaa hadii nala soo hordhigana abcan hortaa bal ajendada markaan argnan wax ka dhihi karayna dowladda kumeel gaarka gaar ahaan golaha baarlamaanka oo kale wax uu ka qabtay dhinaca constitutionka somaalia anaga t n g hadaan nahay waxaanu qabnaa dastuurkii ku meel gaarka ahaa kii kale tana gudiyo iyo rag ka shaqaynaya waa jiraan hadda aragti ahaan marka maxay kula taha adiga dastuurka soomaaliya in mustaqbalka lagu dhaqi doono aniga waxay la tahay waxay soomaali ku heshiisa ayaa lagu dhaqayaa waxaanse qabaa lagama maarmaan inay tahay si looga tago xukunka inuu dowlad dhexe keliya gacanteed ku aruuro in soomaali mustaqbalka federaal loo sameeyo iyo wixii dowlada dowladda dhexe ay ka wadaagi lahaayeen intaa in lagu heshiiyo kooxaha idinka soo horjeeda ee shirka kasoo qayb galay qaarkood waxa idin aqoonsan yahiin in aad tihiin koox kale oo soomaaliya ka tirsan malaga yaaba marka in tanaasulaad aad samaysaan oo sida ay iyagu fikrad ahaan qabaan hadda iyo ko dib loo heshiiyoo dowlad cusubl dhiso annaga waanala soo casumay igad iyo dowladaha qabanqaabinaya shirka waa nasoo casum waxayna nagu soo casumeen dowlada soomaaliyeed ee ku meel gaarka nin worloora ama qof caadiyana nin la weydiinaya ma jirto dowladu inay tahay midii xaq ahayd oo sharci ku dhisnay sababto a ma fadhineen unada kursigeeda oo ma fadhineen igad ma fadhineen carabta ma fadhineen meeshatan dowlada dad waa ka maqan yihiin waana kuwanu doonana maanta inaan intaan wadahadalo wax dhamaysanaa li nin aqoonsi la weydiinyma jir anagu waxaanu kunimi dowla dowla ahaanbaanuna shirka kaga qeybgalan marka raayi ahaantaada shirkan wuxuu lamid noqon doonaa kii carto oo kale inuu mudo dheer qaato mise in dadka soomaaliyeed xal si degdeg ay ku gaaraan wati kooban u ku dhamaadaad rajeynasa Uh, ka qaybgalayaashay şey arintaasi ku xiran tahay hadday dhib yareeyaanna wakhtigu waa gaaban karaa haddii troructi uh, soomaaliyeed lagu yaqiinayna qof kastaba aniga waxay ila tahay uu la soo istaago ama wax kastaba uu diido dabcan wakhti dheer waa qaadanaya taasna looma baahna dadka gacantana siinayaana inaysan ralli ka noqonan baan shaki iiga jirin annagana aysan noo fiicnayn waxaan rabay n ra-isal wasaare inaan dib ugu noqdo arrinta constitutionka waxaa tiri dadka soomaaliyeed inta badan uma fiicna dowlad dhexe oo xukunka maroogsata marka arintaasi maxaad u leedahay soo soomaaliya muddo badan kuma soo dhaqmayni waxaan arintaa u leeyahay muddo dheer bay somalia kusoo dhaqasa runtaa weeye dowlad dhexe oo loo dhan yahay lakiin xarbul ahli baa dhacay haddii xarbulahli dhaco meeshii kala fogaanshaa dhacay is-aamin la-aan baa dhacday waxaa la arkay goboladuba in qaarkood aad ay uga faa'iideen xataa burburkii dib uh, udhiska uh, iyo hormarka darteed sidaa darteed waxayna ku dhacay ciddii ay ku dhacaan waxaa uh, u uh, fiican in gofederaal intii la noqdo qolo kastaba dhinaceeda ay usoo dadaasho danta guudna la wada daafaco marka laga midaysay marka dastuurka noocaasi muxuu noqonaya marka oo federaalka waa in laga shaqeeyaa oo dastuur laysaga raalliyahay uu noqda aad baad umahadsan tahay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka xasan abshir faarax